aniga afar option baa iga soo baxay. Option oo optionka koowaad ee ah waxa iga soo baxay oo maarin wali okay ahayn oo wali cabsi ku jirto oo wali iswaardiinayo. Allah aclam cid wali iska waardiinayo ilaa hadda ma ogaan karno anaga urka baa lama nihin, laakiin waxa halka ka muuqata inuu wali baqdin ku jirto oo cid iska waardiinayo. Horta qodobkaas ii soo baxay, ayadana waa ogaan doonaa. Qodobka labaad oo ah waxa meesha iiga soo baxay oo ah in dhibaatada uu hadda tirsanaya wixii hore u dhacay aysan ahayn waxa hadda uu ka hadlayaa. Inta badan inay familigu inay ku salaysan yihiin dhibaata familiga ka tifa inay tahay dad yagu magacaabay markaan fiiriyo uu wax ka tirsanayo. Qodob afraad waxa ii soo baxay ah shooyadii uu qabtay lacagtiisa lacagteedii in la cunay suu hadda ka dhawaajiyey oo yiri maadaama uu show qabtay ladies neen noo qabtay show kalena uu qabtay inuu yiri $1 ma haysto. Labada shay aan qabashay aan ma haysto. Marka waxa ii soo baxday lacagtii meesha ka soo xarootay oo isku bixin lahaa tiitkiisa inuu gacanta ku haynin. Allahu aclam cidda gacanteeda gashay. Qodobka saddexaad oo meesha iiga soo baxay waxa weeye inuu yiri waxa weeye 7 sano baa ilka seexanaya ilna kasoo jeeday. Qodobka afraad meesha iga soo baxay waxa weeye Omar cabsidan u qabay inaysan hadda bilaabin wax soo socday muddo ay tahay, inaysan ahayn wax Norway ku bilowday, inaysan ahayn wax maantay ma garanaysa bilow ah. Koos wuxuu yiri since last 7 years il baan ka seexanaya ilna waa kasoo jeeday. That means waa wax muddo soo socday weeye. Marka wiilano cidda uu ka cabsanayay allahu aclam muqliya ayaga ahaaba muqliya kale wiilana ma ogi, laakiin waa ogaan doonaa insha allah. Marka waxa ii muuqata waxa kani wax muddo soo socday inay yihiin oo lagu baraarugay oo haddii tbulletin ka dhacday oo kale aanu ogeyn. Waqtiga aanu bulletinkan joogay habeenka isagoo xaflad loo diyaariyay oo rabay inuu meesha la yiraahdo jarmalka xafladda ka qabto buu habeenkii 10:00 barkii habeen oo guriga ka baxay isagoo cidna ogeyn tikid buu falay goolaystay 12:10 diyaaraddu ku casay kood iyo barra wuxuu tagay London habeenimo isagoo life airport uga jira aragnay ninkii oo berri la sugayo. Dhalinyaradii guriga joogtay daran khaldineen kabtan ayuu baa ka mid ahaa, axmed fuucado warsangeli ayaa ka mid ahaa, carab shandheera ka mid ahaa, allahuma mustacaan calaamaad suun dheera badan noocaasa ka mid ahaydo. Markii ay ku kaceen ninkii meeya la yirina wuxuu yiri London baan joogaa maaqa inaad daawanaysa aan umaleynaya. Uu yiri waa laygu shirqoolayaa waxa weeye jarmalka uma socdo. Marka waxaa halka ka cad in waxa kani wax muddo soo socda ay tahay oo last 7 years afkiisa ka sheegay. Qodobka shanaad meesha iiga soo baxay waxa weeye inuu ah inuusan aaminaynin cid ehel iyo qabiil iyo reer iyo ah oo Soomaali weynta ku kalsoon yahay uusan ninkaana nin qabiil ahayn, nin magaranaysa waxyaalaha yararka ee meelahan ciyaalada meelahan islaama meelahan iska orodo reer hebel baanahay nin ka madax banaana ka weyn inuu yahay oo ka magaranaysa dee ka balaaqad weyn inuu Soomaali oo dhan. Maadaama hadalkiisa waxaa ka mid ahayd wax walba anigu Soomaali maan la wadaagaya nin qabiil meehi u dhaa. Marka taas laftigeed waa sax. Qodob shanaad meesha iiga soo baxay wuxuu yahay dhalinyaradii meesha tan timid oo media ninkaas warkiisa ka haysay inuu taageersan yahay. Dabcan adigu ajiya ka mid tahay dhalinyaro kale, xataa haddii dhinaca kale loo fiiriyo ama sheerteen baa ahayn ay ka mid yihiin inuu support gareeyey oo uu leeyahay waxa weye dhalinyaradaas ee wanaag baan u hayaa. Dabcan hal arrin baan rabaa marka inaan saxo, arrinta gudoomiyaha Maxamed Cabdiqaadir. Waxaa muuqata inuu ka xumaaday wareysiga uu siiyey ninka la yiraahdo wariyihii caanka ahay BBC-da reer Puntland-ka asaguna ninka la yiraahdo Cabdixaafid. Wariye Cabdixaafid oo London degan wareysiga Maxamed Cabdiqaadir siiyey inuu ka xumaaday baa horta halka iiga muuqata. Walow aan la daawanin wareysiga, aniga ma daawanayo waa afkiisa, laakiin hadda markaan meesha ka dego wareysiga waan soo daawan doonaa wixii khaldan ku jira iyo wixii saxan. Marka arinta ayada laftigeeda Maxamed Cabdiqaadir waxaan jeclaan lahaa investigation la ku sameeyno ayna ku degdeginin. Marka waa maasanta aniga taas iga soo baxday. Okay Samiro, hadalka daa aad u hadlayaan kaa gooyay sababtoo arintan soo korortay. Soo gaabi hadalkaaga, maxaa ku darsan la dabaa? Horta ajo waxaa ku darsan lahaa abuu wallahi beenku ma sheegayo. Marka igu dhahday abaay uu soo hadlay waa daarahay su korte ilintii ugu badneed maanta oo afarxad la ooyay iga imaatay. Saaka u dambeysanay qolka AJ. Adar hal mar marree tiri saar aad tabeebas waa qabtaa. Ee ku soo hadlay.
saako u dambeeyana markii qolka AJ aan joognay markii aan duceynayay ummada dhan ay aamin i dhahayeen isla markiiba waxaa soo kortay gabar oo dhaheysa oo mar snapkiisu waa online Samiro itmeen is ducada in la aqbalay ayay ka dhigan tahay oo taasna niyadu ay sidastaa haddana waxaan dhahnay ma aamini karno qofba online ka soo dhigi kara snapkiisa yaan la jaamgarayn yaan la wicin laga yaabo xataa dowladdu inayna baari karto mid kaleeto aboo horta walaalkii Omar waxa aad ugu faraxsanahay maanta inuu noo soo hadlay oo annaga soomaaliweynteena oo noo soo hadlay oo na soo qanciyay adiga diibka nala shaqaynaya qof kastoo muslim ahay Omar arrinkiisa ka gubtay Omar hadaladiisa waxa iga baxay horta kow inuusan ninkaas aboo sidoo shala noo sheega waa still wax confidence uusan ka haysanin family ama dadka ayaga hadda oo magacyadooda soo qaatay inta aan ka ahayn gabadha oo magaceeda noo xusay stillna waxaa u baahannahay AJO in aan anaga shaqadeena sii wadano oo aanan ka taalin ilaa aan aragno Omar oo safe ah oo na dhaho waxaan ahay qof maantay xor ah oo safe ah hadalkiisuna uguma awsan dareen Omar waan rajeynaya inuu mar kale na xusi doono uguma awsan dareen waxaan ahay qof xor ee haddeertan oo meeshaasan jooga laakiin wuxuu dareensiiyey inuu hadda ku sugan yahay waddan oo waddankaasina amni ku dareema hey walaalkeena dhib kastoo gaarana waa u duceynaynaa waxaana aaminsanahay inuu ku soo baxay ama maanta uu maanta halkaas Omar ku joogo shacabka Soomaaliyeed codkoodi iyo adigoo AJ Kow ka ahaa dadkii u dooday oo shalay qolalku isu furanay ani waxaan aaminsanahay Omar hadii dib loo geysan la inuu ku soo fakaday codka Soomaaliyeed wali wuxuu sheegay tafaaradihii iyo adduunkii ee Soomaaliya wax ugu qabatay dad badan uu ka cabaaday laakiin anaga ma ka hadleyno muhiimadeena horan oo u sheegay muhiimadeena targetkeena ma ahan wixii Omar ay dadkiisa u geysteen inaan ka hadalno muhiimadeena ma aha muhiimadeena waxa waa in aan ka hadalno Omar safe inuu noqdo oo walaalkeena uu soo badbaado wadankiisa uu ku noqdo ma aha inaan Barcelona attack sameeyno ama wixii asagii familkiisa ka dhaxeeya marka waxaan leeyahay sidii aan hoosh u wadno walaalkeena inta codkiisa ka helino ama uu dhahay meel safe aan jooga waa soo baxay wali Yurub buu ku sugan yahay laakiin wadanku ugu sugan yahay ma garan karno marka waxaan leenahay walaalkeena aan garab istaagno dadka wax xun ka faafinaya dadka beenta ka sheegayna sida haddaan ugu doodeyn waa inaan ka hortagnaa sida beenta laga faafinayo kale oo dad waxaan arkay been ka faafinaya oo maar oo hadal qaldan ka sheegayo marka dadkaasna inaan ka hortagno waa walaalkeena codkeenuna maanta banaanka ku taageen aaminsanahay ummada Soomaaliyeed kumintilay waxaan leeyahay abaalka Umar Barbara u gasheen anagoo hadleyna waa nagaga sii abaal badantiin because idinka waa dadka maanta uu sheegayo oo u daata meel kasta waxaan idin leeyahay waa maasantihiin Soomaalinimadana ha shaqeyso qabiilkan ha la iska daay daaqada la laf saaran yahay waana islaamayaa saxar la ku soo cabaay hey ciin aad arga calay waa ku salaamay salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatu adiga iyo dhammaan inta qolka saaran iyo inta hoos joogtaba horta alxamdulillaahi rabbil caalamiin soomaali intay sugeysay oo almost a week ay u hordaysay oo daaqadaha uga dhacaysay safaaradaha uga aadaysay meel kasta uga dhacaysay maanta ku ahaystaan beerad tahay oo way maqleen codkii dhammaantoodna qof kasta oo ama sawirkiisa soo qaatay ama ka hadlay ama u dooday ama TikTok ka hadlo ama Facebook ama meel kasta social media codkiisa gaarsiiyeen waxa ay ilaatay ku maasan yihiin oo afkiisa ku qoray inta markii laga yimaadana dee dadka uu dhaliilayo oo weli uu wax ka jabanayo anagu waxaan leeyahay anigu shaqsiyan waxaan leeyahay ilmaha reyaal uu ninka ragga kasoo garbaxa weli waxbuu idinka tabanayaa weli dhaliil buu idinka sheeganayaa magacyadiina wuu xusay uma baahnid in anigu shaqsiyana magacyadiina sheego laakiin ninka ragga kasoo garbaxa oo waxa uu idinka sheegtay Soomaali Maxamed horteeda uga soo garbaxa ku lacag ku leeyahay ku dambi ku leeyahay idinka unba og wax isku leedihiin iyo wax dhex maray taa markii laga yimaado asaga naftankiisa waxaan dhahayaa cumar oo inaadeen macaan guulayso hore u soco waddankaagii iyo dalkaagii ilaahay adiga kugu nabadgeeyo dhallinyaradii ku dheganayd ikraanna waxaan leeyahay ilmo adeer rayaalow shalay markuu dhahayay all the way from Kenya iga imow kalsoonidii ku qabay buu maanta ku qabaa iyada naftirkeeda anigu 100 jeer baan waxaan ayiri war ikraan anigu maanta qof markaan dooranayo ama aabahay ha dhalo ama adeerkay ha dhalo ama saaxiib ahaado waa qof aan wax ku tuhmayo oo qofaan ogahay qofaan ku kalsoonahay inuu yahay marka iyada naftirkeedana waxaan leenaa magaca soomaaliyeed waxaan ku leeyahay ikraan in aadar gacdiso guuleyso kasaad gurigaagii iyo ilmahaagii iyo caruurtii iyo waddankii uga soo tagtay in aadeerka garabkiisa
آدي آد بدو ما حدسان تاي أنا قمقع سوماليات كو هلينا بير أحان يو حسنا كبحنو سومالنا وحان لأي هادات كقبيلة يتشوفيو إنك فوشن كريو وقادة الدون كو حلقو نقضة بو عالان كسارة شالي يجي وقال لهاي السيد لان يرادة لان أنا قدام حاليري أفك شب صار صدا لكن سومالي نمضي وطاسا أبالكي دي إن عمر نوقع سامانتي تابالكي وو قبايو دي مضحو إسارين سومالي محمد وإسكو الدوبان كي نادر معموك ما سنتا يلمنو ينادر أدقورو كسلامي هو اسمك وقودك يا ينادر السلام عليكم ورحمه الله انا انت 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 waxaa ku xigo sam ku soo cabay macallin waxbari iyo sdf waxa ku socotay walaalayaan en ajo horta wad mahadsantahay walaalkayo dhamaan waad idin salaamayaa intana daawaneysa iyo dhalinyarada inaga saaranba horta waa farxad inaan ogaaneyba inuu nool yahay oo caafimaad qabo en intii dad ahayd ee khalq ahayd oo duceysayna aad ugu mahadsan yihiin runtii arintan shaki weyn baa wali ku jira een Omar bidu wax ka tabanayo in aan ka hadlo ma doonayo laakiin waxaan dareemayaa arintan inay tahay sida aan dareenkayga my intuition ii sheegaya arintan inay raad reeb tahay oo aan wali ku sugnayn sakur waxa ku sheegay indhaha isku qabqabanayo dabeecad uma laha dib u eega all videos oo toobay antan in sakur waxa jira agagaarkiisa ah oo mar hadduu xor yahayna waqti kooban intuu soo galo weliba fiidiyo iskuma duubi lahayn still he's not safe arrintana waxaan u arkaa raac dareeb oo dadka lagu maaragtay qancinayo marka indhaha loo lahaado yaana lagu aamusinin ilaa uu si xornima u soo hadlo aan inta soo go'aan idinku kordhinaa eji adiga laftigaaga fikradaada inaad dhiibtid hadaan fiidiyoga shiday okay oo wixii waxaan siinayaa libax bari rsdf ku xog libax bari ku soco assalaamu calaykum horta dhamaantu waan salaamayaa abti adeer meel shaqeyna waa joogaa nimayow de wax walba waa cad yihiin waa mid oo soomaali wixii wax ka sugayeen ninka layaa deeqiisood deeqiisoodna xalay afkiisa waa cadeeyey arrimaha deeqiisood xalay qolka loo soo saaray waxaa ka mid a inuu beeneeyo deeqiisood wixii hore soomaali ula wadaagay taasna wax annaga nagala dhaadhicin kara maaha maxamed cabduqaadir inuu fiidiyowadii wiilkaa uu soo saaray inuu heesihiis ku raxaysanay inuu yidhi dhiijey baan ahay inuu yidhi anigu ninkaasi wuu sirqaansanaa oo maandooriyo isticmaalay intay way duuban tahay inuu khaalid mulle ku yidhi adna shaqan kaa qabanayaa intuu waa duuban tahay inuu maxaa cabduqaadir marka kaartadii hore uu waday iyo shaxdii hore iyo siyaasadii hore uu meesha ku waday waxbuu ka bedelay soo hadda wuxuu helay xulfaysi kow waxaa ka mid a deeqiisood oo lacag la siiyey oo markasta aan waraysanayso ku dhahay aniga motel baa iga bixinaysaan aniga milidaxa ma jarteen oo iisoo diraysaan aniga maa diyaarada iga bixinaysaan buu ku hayaa soo macnaheedu waxa weye nin baahan nin hogob maahan deeqiisood waa nin baahan nin xaqiiqada sheegi kara maaha laakiin wax walba wuu og yahay deeqiisood xalay asaga iyo maxamed cabduqaadir waxay wada joogeen oslo hotel bay wada joogeen weliba markuu deeq ka soo gelayo ee soo gelaya labadoodaba laba qol oo wixii kala deganaaya bahalka iyo shaxdana waa in sharafta iyo karaamadeedi soo celi buu ku yidhi lacagna waa ugu dareen waxan oo dhanna waa laga dambeeyaa gabdhaha xataa jira dhaqaale la siiyey ma rabo magacyadooda inaan sheego snaabkaa furanayo waxyaalahan oo dhan waxaa la rabaa in la barbaabiiyo ninkaasi waxa loo geystay ee jooyow annaga hadafkeenna waxa weeye omar oo soo hadla oo hooygiisi ku laabta markaasaan aaminaynaa ummadda islaamka iyo kuwa soomaaliyeed halaka wax badan waxaan aragnaa adeer macan in la qarinayo wax badan baa la qarinayaa wax badan baa la qarinayaa anigu wax yar aan kaa dhexgalo ninkale libax beriyo waxaan umaleynayaa haddaa soo kacday omar uu soo hadlayna adeer marka waxaan rabaa wax badan baa qaldan nimanka xataa ka ag dhow omar aan rabin inaan magacyadooda sheego waxay yidhaahdeen niyo safarkan waxa uu ku sii rabay inuu sii aado nairobi halka uu dj zuber iyo suldaan seraar ee nairobi ku qabsadeen waxaa lahaa omar barbar baa lahaa wuxuu rabay labadaas inuu labada meelba ka tumo hararkanna waa shirqool xataa dj zuber baa ku jira xataa suldaan seraar baa ku jira xataa rag badan baa ku jira oo caan ah xataa rag waxaa loo soo kaxaystay
anagu xiidnahay ma rabo magacooda inaan halkaa ka sii daayo raga anaga xiidnahay xataa loo soo qaaday si arrinkan loo burburiyo niyow wiilkan waa laysku raacay si qabiil ah baa laysugu raacay anigu meesha tan waxa ku dhex jira oo maar dadka baaraya ama dada ceyrsanaya markaan arkay oo maa reer dhibaata ma ahan laakiin faamiligu ka soo jeedaa waxay yihiin reerka ugu laan dheeraysan soomaali waana ma jeerteen cadow aan soomaali ahaynna ma qabo walaalihiisba waryaha ugu sokeeya cadow ku noqonaya mishinkan oo dhanna waa laga dambeeyey ficil ma jeerteen nimaana ninkaa loo shirqoole wax kale uu oomaar maanta sameeyey ma jirto oomaar dad ma maago dad ma caayo qabiilada ma caayo maxaa lagu dilay maxaa lagu dili karaa ay kula tahay oomaar qabiil ahaande wiilkaas ma jeerteen siduu norway ugu yimid siduu nairobi usii aadi karaa soo marka wixii waa cad yihiin wax badanoo kalena way soo socdaan arrimo show weye arrimahan waana shirqool la rabay in kooda agoosto iyo xalfadiisa iyo farxaddiisa lagaga ciyaaro muhiimaddu intaasi ahayd laakiin a to z asagaa noo haya adermacan arrinkan maxamed cabduqaadir iyo deeq iyo dadka la midka ayoo baraha bulshada raba inay soo faafiyaanna waxaan u sheegaynaa wax walbo adermacan waa inaga soo horreyna waa inaga dambeyna lacag baa qaadateen dhaqaalaa qaadateen si aad u baabi'isaan magaca oomaar iyo dembiga oomaar laga galay si aad u baabi'isaan baa dhaqaalo u qaadateen laakiin kii inaga caqli liita baa deeqiga soodiyay maxamed cabduqaadir dhegaysanaya anigu waxaan aaminsanahay lana fikir ahay dadka soomaaliyeed in oomaar gurigiisii asaga oo jooga leefkiisa uu soo galo ee tusadna uu ka waran walow uu ilka casaqays u ballan qaaday maalintu oomaar yimaado canada sheekada ee tusad buu yidhi anaana sii daynaya xataa edrisbeebaa duubay codkaas eeg wuxuu yidhi sheekadaasi waan ogahay buu yidhi wax badan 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 baan ka ogaa as a family ahaan waana run ilka casa waa nin faamiliga ma jeerteen wax badan ka og xaqiiqatan marka ilka casana waa ka warsigi doonaa markuu cambak sameeyo oomaar arrimaha jirana ilka casa wuxuu kasoo sheegi doonaa asagoo weliba ballan qaaday codkuna waa uu duuban yahay adeer macan meeshan waa caddahay marka wuxuu ilka casa uu leeyahay wax walbo jiro anaa sheegaya markuu soo laabto maxamed cabduqaadirna uu leeyahay waa uu nabad qabaa deeqiga soodna uu leeyahay waa fiican yahay haddar dadkiisiiba haddar igala wareegayo wax wanaaga kasoo sheegaya waxaas waxaan aaminayna ma ahan annagu dad waaweyn baa nahay dad caqligooda lagu ciyaara kara ej familyo ma nihin dad dadkan niyo ka smaadsan baa nahay deeqan arrimaha uu wado ka badan baan wadi karnaa social mediad ilaahay cabsidiisa unbaan ku joognaa xaafaddeenna wax walbaan soo dilandilayn karnaa nimayo anyway waxaan ku soo kufinayaa oomaar waa fiican yahaye ma fiicna annagu ilaa haddeer ma caddayn karno waxaa jira mar uu xanuunsaday uu ka sheekeenaya nin la dhaho yaasiin cabdiraxmaan yaasiin haliyey imay xataa kiliibkan tahay markii hore uu yaasiin qur-aan ku soo akrinayay xataa waa macquul adeer waxaan aamini karna maaha kiliibkan xataa in lasoo jaray oo lasoo dhigaa macquula xanuunkii si hore yaasiin haliyey ka warrami jiray asagoo fiicnaaday turkiga inuu ka kaxeeyey qur-aan uu saaray xaggaayo maraykanka waama bixiyey arrimahaas xataa way ku jiraan kiliibkan waa lasoo jaray maaha kiliib saxa waxaan xataa aaminsanahay soo xataa wuxuu ka warramaya xalfadii puntland uu belgium ku qabsanaya buu ka warramaya in loo diiday la shirqoolay rag badan xataa soo magacaabay ma rabo magacyadoodana halkan ka sheego adeerow arrinkan ma cadda waa inaan raadinaa wixii cad oo fik ah dadkana aad la wadaagtaa soomaali eje adeeg ku aaminsan tahay wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi deeqa sood soomaali ma aaminsana adeeg ku aaminsan tahay sababta ku aamintana nin ehla salaala baa tahay inaan baahnayn baa tahay nin ilaahay wax siiyey baa tahay adeer gacali arrinkan ha ka seexanin billaa caleeg billaa caleeg ha ka seexanin gabar baa waxay tiri ayaya waxay tiri deeq baa wuxuu yidhi annaga ejoyo wax oge ejoyo aamusina adeer annaga dadkan afku qabanay dhan ha yeelin ha yeelin raganimada iyo dadnimada aad samaysay abti taargit baad leedahay taargitkaaga gaar taargitkaada waa inaa oomaar noloshiisa iyo caafimaadkiisa aad ka soo warantaa adigoo ina adeernimo iyo tolnimo mataqaanaa hawsha u samaynaya marka waa kaa warsugaynaa ilaahayna garab ha kula qabta abti wax wanaagsan baana heli doontaa insha allah oona kula wada salaamaya arrinka ha ka seexan s d f oo soo hadal islaan anigaa kugu xiga markaas